waxaan ku bilaabaynaa falanqayntayna caawa dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in xayiraad safar ku soo rogayso madaxda Soomaaliya ee loo arkay inay xagaldaacinayaan geeddi socodka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken ayaa sheegay in sidoo kale xayiraadahani ay khuseeyaan buu yidhi kuwa geysta rabshadaha ka dhanka ah buu yidhi dibad baxayaasha iyo cagajuglaynta loo geysanayo saxafiyiinta. Warkan ayaa kusoo beegmaya sanad kadib iyadoo madaxweynaha mudaxeledkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu weli xafiiska joogo oo uu xilkiisa sii hayo doorashooyinka dadban ee xildhibaanada Soomaaliya aqalka hoose ayaa imika dalka ka socda iyadoo loo mudeeyey in lasoo gabagabeeyo 25 February ee bishan ku jirno ma aha markii ugu horreysay madaxweyne xilka haya uu muddo kororsi sameeyo. Haddaba maxaa sababay muddo kororsigan soo noqnoqonaya? Sidee baase mustaqbalka looga gaashaaban karaa? Faaqidada arbacada ayaanu haddaba ku eegaynaa. Waxaan igala qayb galay Dr. Cabdi Ismaaciil Samatar oo Pretoria jooga, waa macalin jaamacadeed waana senator dooran. Waxaa Edmonton kanada iga soo biiray Dr. Afyar Cilmi oo ah madaxa Heritage. Dhowaana warbixin ay kasoo saareen Soomaaliya. Waan soo dhoweynayaa labada odayba. Afyar, haddaan adiga kugu bilaabo warbixinta soo saarteen Heritage waynu geli doonaa, laakiin marka hore haddaan ku weydiiyo warkan Mareykanka, sideebaad maxaad ka fahantay? Waa mahadsan tahay, waana salaamayaa Professor Samatar. Waxaa jira runtii waxaan warbixintan waxa culays lagu sii saarayaa in la boobsiiyo arintan oo hadda doorasho lama dhigi karo kale xulitaanka ah, oo ujeedada laga lahaa awalba ay ahayd in bal waqtiba waqti lagu gaaro. Waqtiga ku meel gaarka ah ayaa siyaasiyiinta Soomaalidu waxay ka dhigteen meel ay joogaan oo degaan. Sidoo kaleeto hungurigii siyaasiga ahaa oo dadka ninka siyaasiga lahaa ayaa la kontrooli laaya. Doorasho 15 bilood la qabanaa dadban la leeyahay, yani adduunka meel ay ka dhacday lama arkin. Marka runtii waxaa ka dhashay inay dhaawacanto legitimacy-ga hay-adda ka dhalan doonta meesha ayaa dhaawac weyn kasoo gaaray. Sharciyadaasi, xalaalnimadaasi loo xoogaa at least wixii laga badbaadin karo loo badbaadiyo, waa pressure loo isticmaalayo nimanka siyaasiyiinta ah. Waana 7 nin oo keliya hadda, waxa ama 8 nin waxa ay hadda maamulaya. Dhowrkaas qof ayaa loo isticmaalaya culays inta waad mahadsantay Dr. Afire. Professor Samatar, adigu mar hadduu hadlay ninkii ugu sareeyey diblomaasiyaddii Mareykanka uu leeyahay, siyaasiyiintaas waa ka qabanayna, tallaabaanu ka qaadaynaa, sideebaad adiguna u aragtaa arrimahan ee socda? Professor Afire wuu salaaman yahay isaguna iyo adiguba moraal xildhibaan. Waxa weeye, waxaad moodaysaa qolooyinkan la dhaho caalamka, bulshada caalamka, international community la dhaho, iyaka waxa u daran waxaan inuu dhammaado, wuxuu ku dhammaanayo, wuxuu dhali doono, waxaas iyaka hamad uma laha. Maalin dhaweydoon qolooyinkaa sheekaysanayna ayay yidhaahaan degdeg ha loonooga dhammeeyo. Marka taasi waa mid iyaka oo shaqo camal baad moodaa inay u tahay in waxaan dhammaadaan. Sidaa professorku sheegayna waxa weeyaan kama fikirayaan waxa soo socda waxay keeni karto. Ta saddexaadna waxa weeyaan dadka madaxda sheeganaya Soomaalida, waxaad moodaysaa inayna lahayn hame ka weyn inay kursiga ku fadhiistaan. Waayo hadday hame ka weyn leeyihiin oo hamadaasi ay tahay caruurta Soomaalida sida wax loogu baraa, haweenka sida caafimaadkooga iyo shaqooyinka loogu abuuraa, biicadda sidee looga hortagaa oon la odhan abaar baan nahay see laga sii hortago oo loo diyaargaroobo, hamad ummadeed ma laha. Marka way ku ambabarayaan markay dhowrkiisa madaxa ka dhexgalaan professor, laakiin haddaanay hamad ummadeed lahayn caalamkii dul taagnay lacagta bixinayay soo marka kuma kalifaysa inay adan bobol dhanun waxay nooga dhameeya, waayo doorasho lama arag 15 bilood socota. Waa sidaa aad sheegteen adii professor kuba waxa weeyaan bahal socota 15 doorasho maha, waa xulkaa uu sheegaya Afyare. Waxa weeyaan qolooyinkan caalamka iyaka waxa u daran Soomaaliya fidmadeeda iyaku sheegayaan inayna ka fidin hareeraheega iyo wadamada hareerahooga, taas weeyaan ta ugu ahmiyadsan. Lacagta ku bixinayaana inteeda badan iyaka ayay ku noqotaa magaalada Muqdisho. Haddaad joogtid sidan u joogayba anigu, waxaad arkaysaa xoolaha lagu sheegayo Soomaaliya in la siiyo inteeda badan inaan airportkaba soo dhaafeen iyo waxa hareeraheega. Waa kugu soo noqonayaa Dr. Samatar, oo mahadsantay. Afyare, idinku maxaad ka hiratishadaatiin warbixin dheer baad soo saarteen oo la yidhahdo xaaladda Soomaaliya. Haddaynu taayaro dul istaagno oo aad weliba eegta xaggan muddo kororsiga iyo bal waxa dawo noqonaya, bal taa nooga waran warbixintaad soo saarteen adigoo dul istaagaya, gaar ahaana dhankan mawduucin ku saabsanaya muddo kororsiga. Warbixintu guud ahaan waxay daboolaysaa sanadka lasoo dhaafay dhacdooyinka ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka.
marka jahwareerkii siyaasadeed ee dalka ka dhacayna waxaa aasaas u ahaa muddo kordhinta iyo waqtigii hay-adaha u ahaa waqtigooda oo dhaafay. Marka sababaha keenay dabcan iyo analysis dheer iyo hadda waxba u geli karno, laakiin riboorkaasi ku qoran tahay waa dhowr iyo soddon bog. Nuxurka annagu marka waxaan u arkaynay inay arrintaasi ay dhalisay dhaawac weyn gaarsiisay hay-adihii nabadgelyada oo securitygii iyo wax alla wixii la xiriiray, inay dhaawac gelisay hay-adihii siyaasadda iyo in laga baaqsan karay oo waxaan wax ka duwan la samayn karay. Marka si looga hortagana deed waxaa jira istariyo kaleeta iyo waxyaalo kale oo aan kulley anigu shaqsi ahaan uga qoray. Malaha waxaaba qumanaan erin dhowr mar soo jeediyey in madaxtooyada laga dhigo hal teeram, dalalka dimuqraadiyada baranayana mararka qaar waa lagu sameeyaa, oo malaha shan sano ama lix sano ah. Waagii Soomaaliya ay dhalanaysay lixdankii dastuurka kow, draftigii ugu horeeyana saasaa ku qorneed, inkastoo draftigii dambe aan lagu qorin. Marka waxaan isleeyahay armayba quuman tahay hadda in qayb ka noqoto, waayo nin madaxweyne oo meesha jooga oo maalintuu yimaada ka fikiraa inuu berri kusoo noqdo ayaa meeshii aan kaa dhexgalay, laakiinse soo imkaba wanteeramun iskamaaha, mid waliba uu isku daya inuu soo noqdo, laakiin ma soo noqdaan samaha. Laakiin isku daygu wuxuu ka dhalanayaa inay jirto fursad uu kusoo noqon karo, laakiin haddiiba sharciga ay ku qoran tahay oo one teram tahay la yidhaahdo de waa gaar moogta. Haddaba madaxweynaasha Mareykanka laba teram ay sameeyaan, maba isku dayayaba fursadaasiba ma furnaba. Waa garta marka saasaan ka waday aniga. Waad mahadsan tahay Afyare. Professor Samatar, adigu imika waad joogtay imika ceelka guntiisi baad gasho, waxaad tahay senator dooran inkastoo weli lagu dhaarin, waad Muqdisho, waad joogtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waad la kulantay. Sidaan sheegay, inta badan waxay u badan yihiin madaxda Soomaaliyeed beri ahaan dambe inay one term yihiin, dabeetana ay isku dayaan in muddada loo kordhiyo, dabeetana ay halkaasi buuq iyo hawle ka dhalato. Wax ma ka bedelaysaan mustaqbalka? Adigu waxaad tahay dadkii la doortay, iminka ma isleedahay isbeddel baa dhacay mustaqbalka? Waa la nasoo xushay, lanama dooranno, dee ummad Soomaaliyeed oo kala duwan inamay dooranno. Markaa doorasho ma ahayn, waa xulashahayd sidaa Afyar baa sheegay. Dadka soo gelaya baarlamaanka labadiisa guri way kala duwan yihiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa waxa weeyaan inay yimaadaan dad danaynaya oo ka naxaya ummadda Soomaaliyeed daadsan ee balanbalsan inay yimaadaan. Aniga haddaad i weydiinayso su-aashaas, waxaan meesha u imiday waxa weeye waxaa meesha socda ee xanuunka ku haya ummadda oo dhan in wax laga bedelo. Marka waxaan raadsan doonaa haddii Alla ka dhigo dadka ra'yigaasoo kale ku jiro ee doonaya inay ummadda u adeegaan, aynan doonayn inay ka adeegtaan. Waan gartay Professor Samatar, haddaan degdeg ku weydiiyo, sidaa uu sheegay soo jeediyay Afyar oo kale, matalan hal teerami laga dhigo madaxweynaha Soomaalida ma fiicantay si aan buuq loo gelin mar walba iyo mudakororsi iyo isdaba jiitan? Ma qabo inay taasi wax weyn bedeleso, oo waayo constitutionka qudhiisa dastuurkii bedeli karaan siyaasiyiinta meesha gudaha ku jira. Marka waxa weeye ummadda oo Soomaalida oo siyaasad ahaan oo abaabulan oo iyagu xad kaa dhigaya haddaan la helin distoor waraaq meel lagu qoray waa la bedeli karaa, waana la dhaafi karaa. Marka ummadda inay siyaasad ahaan u toosto, inay danteeda u toosto, taas weeyaan taqura ee keeni karta in siyaasiyiinta la xakameeyo, edebna loogu yeelo inay himad qaran yeeshaan ee himad shaqsiga ka baxaan. Waan gartay Afyare, waad ogtahay distoorka iyo sharciga ayaa adduunka ku kala baxaa. Maxaad isleedahay idinkoo heritage oo kale markaad eegteen, maxaad isleedahay way keeni karaan in madaxda Soomaalidu ay sharciga u hoggaansamaan? Sharci baa laga hadlaa, sharci fiican baa la qoraa, laakiin sharciga wuxuu baahan yahay in loo hoggaansamo. Sideebaa loo heli karayaa hay-ado sharcigii fuliya oo dabeetana madaxda ay u hoggaansanto? Anigu Professor oo kuraacsanaa, runtii dhaqanka ayaa ka muhiimsan maaragta warqadaha la qorqoro oo warqadaha iskuma hayaan, xataa qoysku warqada meherka iskula ma joogaan, wax ka badan ay iskula joogaan. Marka dhaqanka guud siyaasiyiinta in iyo dhaqan siyaasadeedkan wax laga bedelo asal waaye. Waxaan isleeyahay rajo waa muuqataa hadda dhalinyaro badan oo Soomaaliya iyo markaad jiilkaas hoose fiiriso runtii iyo waxbarashada, waxaad isleeyahay rajo badanaad arkaysaa. Markaad siyaasiyiinta fiiriso laakiin xoogaa rajadaasi waa istiyaarad bedelaysaa. Marka anigu waxaan isleeyahay waan la qabaa Professorka dhaqanka iyo ku dhega iyo in lagula dhego oo siyaasiyiinta maaragta sharciga lagu ilaaliyo oo bulshadu soo jeedo oo dhiifoonaanto waa lagama maarmaan. Sharciguna inuu baagareeyana malaha waa loo baahan yahay. Marka waxaan isleeyahay haddii labadoodu isqabtaanna faa'iido weynaa ka dhala doonta, rajar badanna way ka muuqataa mujtamaca Soomaalida.
ومعسنتي يا فير أذان كسيرة كلمة دي قد مسح بروفيسور سماتر سيدابا لو بدل كريا نقن كسياسي كصومالية أو لغني كريا مت شرعي كون نقما أو أن كل باب دكرنين قد بين وين مت سيدا أو فير الشيء وحوي يعني لده جيل تيرم كوري قادم يعني لكن سو حكوين بيلا تحي وحوي تدك الصومالية دو إنا يكينان إلا دوري توقف أو مبدأ أهان يقرن أهان عن سياسة نكجرين تدكنا كنا حيا oo iyo ku noqdo kuwa siyaasadda garsoori kara ee edeb u yeeli kara siyaasiinta ama han noqdaan dad culama ama dad malqabeena ama dad aqoonyahan oo laakiisa lagu yaqaano xaq lagu yaqaano haddaynu taa keenno in ku heshiino wax laga yaabaa inay ino badbaadiyaan qaranka Soomaaliyeed wala aad baad maantahay professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah ibika senator dooran oo iga soo biiray Pretoria South Africa iyo madaxa maxadka Heritage Affairs cilmi oo professor Affairs cilmi oo isla jooga dalka Canada labaduba aad u mahadsan intaas aan ku soo gabagabeynaya caawiye caalamka aan Cabdi Rahmaan Dhaana waxaad leeyahay waa mahadsanid